xudur oo ka mid ah deegaanada maamulada koonfurta galbeed Soomaaliya waxa ay xilligani wajahaysaa xaalad kale oo ah in shacabka tacbatada ah ay ku dhaqan ay ku biireen boqolaal qof oo shaqo la'aan ku haysa deegaano ka tirsan gobollada dalka. Qudrad u diyaargaroobaysay in la gurto ayaa xilligan qalayshay kadib markii ay biyo yareen ceelashii laga waraami jiray ee ku yaalay degmada. Qaarkood ayaa kaloo ka faa'iidaystay, kuwa kale ayaa awoodku maquuninayay, waa ay karaja dhigeen beerta horta eelkan lagu waraabiyay eel oo galanlaylaha ka shabaahay biyinu ay ku waayay. Qayb ka mid ah dhaqaalaha qoyskeeda ayay ka soo saari jirtay waa hooyo Faadumo Caalin oo ka mid ah dadka ay soo wajahday xaaladda adag ee biyo la'aanta. Beertana horeyna isku dagaalaysadaan camal kale maxaanay aragtay beertina biyo la'aan oo nagata aan arday yaalku isku biladaan arday walangobado male udaarteen oo ayuna basalle ansaraatada koosada sada dhasabka arday babaaykadi argaas ya ninka taali ma aragne biilaantana sababta beerta horta eelkan lagu waraabiyay eel oo galanlaylaha ka shabaahay biyinu ay ku waayay kolley ilaahay amarka isku le sheeda insha allaahu walangobado male kolley sanaga udaartii gubitay sanagadaanya rajadiyo walgalan meelola ku weydiiy ardayda ka shishibaw reer waa way ka daalay waa walbalan waay waa siba nagaday aragtay guud haan deegaanka aan badini meel meel maduhaata say kasta roong waa argay laakiin badanaa sodo. Dhinaca kale qaar ka mid ah shacabka degmada ayaa sheegay in karaja beeleen tacabka beeraha marka may baahnaaynay maydal haa isku kaalmo dad oo aan gurmadaayno eelalkan aan godaayo biyoon ardayda oo badbaadsa ka helan wali gudaareeyo haysadeen inaha ardayda biilaan ku jireen walba mal haysada nololiba ariiri isku ah nololna ilaahay la kale laakiin tan bani aadan dadkan may odsadaane dadkan inay hadeeran eeladan tan ah beer iska dhaaf oo mudibab oo dhamaayo hay. Zakariya Usman Abdi, Warbaahinta City.